wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo waftigii hoggaaminayay ayaa deeqda waa ku wareejiyey maamulka isbitaalka magaalada Laasabo labada wasaaradood ee runtii qabadka muuqaal maanta umuntaasi oo ay subsoqonka insha Allah wadi ka madaxdeliyeen waxaan goobtan ku wareejinaynaa dawadii loogu talagalay ama dawooyinkii loogu talagalay isbitaalka Laascaanood ee gobolka Sool wasaaradda qorsheynta horumarinta qaranka ahaan waxaan ku wareejinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland dawadii loogu talagalay isbitaalka waxaana sidoo kale u dhagax dhigay waa lagu daryeelaya carruurta waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa halkaas ka hadlay isagoo sheegay in la dhameystiro doono dhismahaasi waxaan halkan ugu dooranay waxa weeye inaan nolaha yar ee dhashay xaaladiisa caafimaad u baahan daryeel gaar ah aan hooy maadaama markii hooyadii nagu dhow yahay inaanu ka fogaanay insha Allah midna ugu dooranay halkan ugu dhex dhigayna dawada naloo keenay ee isbitaalka loo keenay waayo waxaanu ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo wax noo qabanaysa inaanu soo dhaweyno xaq bay noogu leedahay maamulka caafimaadkana waxaanu faraynaa sidii loogu talagalay dadaal dheer iyo nolo sameeyo ambalaastii hay-adda SDF keentay wuu sheegay Faisal way dhacday laakiin wasaaradda caafimaadka madaxweynaha iyo wasiirku joogana waan ku codsanay waxa lay dhici iskuunta birta loo soo sido baqtiya ambalaas degdeg ah baan uga baahanahay oo ka codsanayna maantana isbitaalku anigu waxaan ahay dadkii u soo halgamay muddo dheer baan ka soo shaqaynayay oo dhowr iyo toban sano ku dhow maalin uu xagga dhismaha ama bilicda ka wacayay ma jirto hay-adda SDFna waxaan leeyahay iyo wasaaraddaba cusbitaalkii intii kale waa dhisteen waa qurux badan yahay laakiin dayrkii wareega ee cusbitaalku waxaa jira wax quruxda aad qabata kaa dila waxaanu codsanay runtii gacantaynu ku haynaa inaynu innaga gudaheenna ayay saarantay inaynu inagu nabadgelyadeenna ka shaqayno da'yarteenna waxbarno caafimaadkooda ka shaqayno dalkeenna inagu dhisanno marka runtii hawsha caaqil waanu ka shaqaynaynaa hay-aduhuna xarumo way ku leeyihiin halkan qaar baa ku leh kuwa kalena waxaan u sheegi doonaa inay xarumahooga ka dhigtaan magaalada Laascaanood idinkuna waxa laydinka fadhiya in idin soo dhaweysaan oo idinka la shaqaysaan si wanaagsan aad ula shaqayn doontaan haddii la yidhaahdo kolleyda guddoomiyihii iyo duqii degmaduba waa joogaan waa rag isku xidhan oo runtii ay ka go-an tahay sidii gobolka nabadgelyadiisa iyo tayeyntiisa iyo arrimaha horumarkiisa runtii looga wada shaqayn lahaa diyaar baanan u nahay hawshaana waanu ka midhadhalin doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii la yidhaahdo.